وحجرت كميد كميد بيلها ديغ مامولك الجلمدو أيها ديغ حولاها ويغوطة لقلين إني كوغرا بيستاقان عيدن كأوتاقان دفاع الجلمدو كوري جيي عيدن كمدحتو إيدا دولد قبلات كالجلمدو وحاهالك حولاها قدوميه وعاسمدو كلووريغ كوسوغنا حلبانو كاترسان بارلمان كالجلمدو وزيرو يوردان يرو كسو جيدا بيشا كواسي وشيغي إن ديغداني أي تايميد بلوا أين دوان أوكيني دونان عيدن كا ديغ إنتاني كبادن gudoomiye geedo qorow iyo wasiir dowladaha madaxtooyada galmudug Umar Shido ayaa ka mahad celiyay deeqda xoolaha ah ee ku garab istaageen ciidanka difaaca galmudug waxaana ay ugu baaqeen beelaha kale in sidaan oo kale mar walba ay ciidanku ugu garab istaagaan si loo dhiirigeliyo ee madaxtooyada ay tahay ciidanka madaxtooyada ilaalaya ayagana ciidanka madaxtooyada ilaalaya waa marka anagu maadaan wasiirro iyo isugu jirno gudoonkii adunku faashay aad wax la neeyseentiin ay wax weyn aad doonaan laakiin annagu magacaan wax ku qabanaynaa waxa way weynaan ciidamada amniga sugaaya aan u qaadna sadaqadan mid horena waa u qabanay tan waa u qaadayna sidii aan ummadii hore ugu mahad celinay oo aan ugu duceynay ayaan idin kugu duceynayna idin kaga mahad celinayna waxa tihiin uqaashi reer galmudug waana ku mahadsantihiin garashada aad garateen inaad ciidamada galmudug garab istaagtaan oo duruufaha adag ku shaqeynaya waxaan rajaynaynaa insha allah inay dadka kalena idinku daydaan waana ka gudoonay beesha walaalaheena maanta inoo keenay xoolahan iyo raashinkan waan ka gudoonay waxaan leenahay waa mahadsantihiin ilaahay ajraad in ka siiyo cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.